war deg degah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kooxda al-shabaab ayaa maanta dagaal ku dhex maray meel u dhow degmada buur hakaba ee gobolka baay waxaana sidoo kale ciidanka dawladda xalay la wareegeen buur ey le ehee gobolka baay warbixintaasi ayaa idin do e faahfaahin doonaa daawadyaal waxaan idinka codsanaynaa inaad ina sabskrayb noo saartaan jannallada kale ah medagaal dhexmaray ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya degmada buur hakabe ee gobolka baay ayaa la soo sheegayaa inuu halkaasi ka dhacay maanta dagaalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo gurmad ah oo ku wajahan buur eyle ee gobolka baay ayaa ciidamo ka tirsan al-shabaab ka war helay in ciidamo ka soo baxay buur hakaba ay ku wajahan buur eyle isla mar ahaantaasina dagaal xooggan uu ku dhex maray degaanka waafdhaay ee u dhow e degmada buur hakaba ciidamada al-shabaab ayaa ka soo baxay degaanka bashiir ee u dhow degmada buur xakaba ee gobolka baay al-shabaab ayaa xalay lagala wareegay buur eyle waxaana iminka ku sugan halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya dagaalka dhexmaray kooxda al-shabaab iyo dawladda federaalka ee soomaaliya ee ka dhacay deegaanka bashiir ilaa iyo deegaanka buur eyle ayaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ilaa iyo hal qof ayaa la xaqiijiyey oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalk ee soomaaliya halka kooxda al-shabaab aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalkaasi ciidamada al-shabaab ayaa lumisay gacankuxaynta deegaankaasi dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa noo sheegay in halkaasi ay u ahayd kooxda al-shabaab meel ay ku maxkamadeeyaan dadka deegaanka isku soo wada duub waxaan la ogaan karin in ciidanka gaaray xalayto buur eyle in ay halkaasi ku sugnaan doonaan iyo in ay ka soo laaban doonaan dhowr jeer hore ayaa u dhacday in ciidammo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya ay weerar ku qaadaan buur eyle islamar ahaantaasina ay dib ugu soo laabtaan halkaad nagala socotaan waa mahie media rodection iyo strn media rodction fadlan waxaan idinka codsanaynaa in jannalada aad noo saartaan subscribe like iyo share aad baad u mahadsan tihiin